habi wanaagsan dhageystayaal meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqleysaan halkan waa City FM oo aad ka dhageysanaysaan muujada 89 MHz oo ku geedaaman Jowhar iyo Nabaaxi geeda online-ka baraha bulshada iyo barta aan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com ayaad si toos ah noga dhageysanaysaan waa habeen talaado ay sii hoyanayso arbaco ayaa soo galaysa taariikhdu waxay tilmaamaysaa 29ka bisha 9aad sanadda 2020 qodobada barnaamijkan idinkugu heyno waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare Roble oo maanta Muqdisho kula kulmay taliska ciidanka xoogga dalka qoysas barakacayaal ah oo xaalad nololeed ku wajahaysa dureedka magaalada Beledweyne shaqaalaha wasaaradda badroolka oo maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan madaxweyne lafta gareen oo shaaciyay in kursi ka mid ah golaha shacabka aan la taaban karin xildhibaano Soomaaliland ka tirsan oo ka soo horjeestay xeer doorasho oo dhawaan la ansixiyay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ka soo horjeestay nidaamka doorasho ee dalka uu aadayo qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhay aad maqli doontaan saaxiibayaal waxa barnaamijka soo saaray Maxamuud Daacad anigoo Cumar Guuxaan halkan ayaa idinkaga soo jeedinaya saaxiibkay Abuukar Yare ayaa dhanka farsamada dhanba dhan u rogaya mar kale waxaad ku soo dhabaataan caawa iyo Soomaaliya aynu ku bilaabnay saaxiibayaal ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu kula kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo taliyada maamulka gobolka Brader ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidanka qalabka sida iyo laamaha amniga gobolka isagoona la wadaagay qorshaha lagu dardargelinayo amaanka iyo dhameystirka dib u habaynta ciidamada waxaana ra'iisul wasaaraha sidoo kale uu la wadaagay qorshaha lagu sugayo amniga guud ee dalka si hayaha wasiirada dawladda xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdullaahi Xamuud ayaa ka warbixiyay kulanka waxyaabihii kale ee dheeraadka ahaa ee looga hadlay Bismillaahir Rahmaanir Rahiim galabnaagsan waxa maanta inoo qabso meeshirkan ee caadiga ahaa isbuulaha ee arimaha amniga ee maanta dadinayay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka mudane Maxamed Xuseen Roble ay ka soo qayb galeen dhammaan hay'adaha amniga iyo taliyashooda xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha wuxuuna warbixin ka dhageystay meesha ay marayso dib u habaynta ciidamada qalabka sida ay u dhanyihiin iyo horumarka laga soo gaaray ra'iisul wasaaraha wuxuu tifaftir balaan ka dhageystay amniga caasimadda iyo howlgalada ka socda gobolada shabeelada hoose iyo shabeelada dhexe oo ah albaabka laga soo gali lahaa magaalada caasimadda wasaaraha wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono si dhowna ugu warqabi doono arimaha dardargelinta tayeynta ciidamada qalabka sida kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliskaba si loo hubiyo amniga wadanka iyo amniga caasimadda wuxuu kaloo si fiican ugu dhiirigeliyay in shaqada la soo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in shaqada la soo qabtay aysan marnaba u hakan karin waqtigan hadda lagu jiro oo wada guurka oo doorashada la gali doono ra'iisul wasaarahana uu si dhow kula socon doono arimaha dardargelinta qoysas barakacayaal ah ayaa xaalad nololeed ku wajahaya duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qoysaskan ayaa horay uga barakacay gudaha magaalada iyagoona deegaansaday deegaan duleedka ka ah gudaha magaalada Beledweyne laguna magacaabo deegaanka Ceel Jaale ee Beledweyne Cabdiqaadir Daa'ud Zeeko ayaa warbixintan Beledweyne ka soo diray maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka warramay xaaladda dadkii ku barakacay duleedka magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ceel Jaale halkaas oo ay ku sugan yihiin dhammaan dadkii ka barakacay gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan halkaas oo ay ku wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag sida uu sheegay Sheikh Xuseen Cismaan Cali oo ka mid ah maamulka gobolka kaalintii ay ka qaateen samata bixinta dadkii ku waxyeelobay dadkii ku dhuftay magaalada Beledweyne ayuu ka warramay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan bacd Allah subhanahu wa ta'ala gudiga gurmadka fatahada haajada waxay ugu horeeyay tiimkiisa ay dadaal badan geliyeen haddana meeli ay biya ka soo jabsadeen dadaa ku barakacay sida dhagax dibis oo kale oo haddaba Ceel Jaale joogo sida Beerta Umar Dhoor oo kale iyo Faarax Geed dhinacaas oo dhanka Hurudaag ah ayagana qaar ah ay saameynta ku yeelatay
iyo meelo hakam iyo meelo kale hadda yaani heela bird iyo bilisid iyo raadarka iyo kutimbi iyo saaso kale kuwaasna dhuruufa keenta barakacooda waa dhuruuf arin culus aad timid biya soo galay waxyaabo kale yimideen saasi ku barkaa marka barakac sidaas uu qaybsan yahay hadda uu soo noqdo maamulka doorka uu ku leeyahay maamulka door weyn aan ku leenahay maxay yeleey markii hadda dhaqdhaqaaqa bilaabanayay oo barnaamijka bilaabanayay gudoomiyaha maamulka gobolkiina ayaa adii samafalka uu yiri maamulka heer gobol heer digmo waa wada qaabilnay waxaa laga hadlay maadaama ay culays badan uu imaan karo in hay'adii ay doorkooda qaataan waliila alhamdu hay'adii doorkooda qaateen way dadaaleen su'aashii maalintaas aan weydiinayno ahaa inay wax ka qabtaan baahida ka jirta gaar ahaan dadka barkacayaashana hay'ada badan ka jawaabay islaamiga relief ugu horeysa biyi ugu riisa ay la geysay haddana raashin qaybinaysa DRC ka mid ah maacuun iyo alaab iyo biyaha ayagana ayada ay wado waxaa ka mid ah self tension daran wardi hay'ada badan runtii ya jawaabtaas bixiyay wardi oo ayada caafimaadka iyo waxyaabahaas naga taakuleysay marka hay'adaas waxaan runtii dhamaantood si gaar ah ugu mahadcelinaynaa waana doorka oo maamulka uu ku leeyahay oo gudoomiyaha markii uu la kulmay ama maamulka heer goboleed aan labada kulanay su'aalihii la weydiiyay iyo waxyaabaha laga dalbaday qayb ka ahayd inay jawaab ka bixiyaan ICRC oo adaa tuulooyinka ayada raashin ka bixinayso marka hadda maamulka wuxuu ku leeyahay danka barakacayaasha door weyn waayo amnigoodii aan sugnaa waad ogtihiin meelaha qaarkood ku fiyaa laga sheego waa dhibaato badan gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada madaxda beledweyn wax ku fiyo ka jira malaha mana aadan wala soconaa shacabka aadan loo ilaaliyaa bulshada aadan looga warhayaa habeen iyo maalinba meelaha ay dadka ku barakaceen waa dajinay dajin baan u sameeyay cid ka soo noqotay waa soo dhaweeyay dajin baa loo sameeyay meel cayima baa afarta xafado ay ka degan yihiin ciidanka booliska ay kubana sugu daaday uga warhayaan waa doorka maamulka ay ka mid tahay waan u qeyla dhaaminaa meelahan u galgalnaa sida hadaba aan sheegay oo hadda yaani jawaabta looga bixiyay doorka maamulka ay qayb ka tahay marka maamulku runtii door weyn uu ku leeyahay maxaa yeelay mas'uuliyadana saarna aad taas keenayso marka waa kaga mahadcelinayaa runtii telefishinka qaranka su'aashaas uu hadda saaki weydiiyey iyo jawaabta oo marka sidaas ayaa anigu wada barakacayaashii si fiican u sharxay hadda qorshe waxaan wadnaa 2000 qoys ah oo 4 xaafadood la dejinaya loona dhisaayo guryo dacweyna ka sameysan halkii markii hore jawaani iyo baakada ay dadka sameysanayeen waa laga tuuraa waxaas oo dhan qorshahaasad waa la wadaa waa dhadhow yahay duqa magaalada beledweyne waxay ballan qaaday inay marka ay guriga iyo ay bixinayso yacni magarsameeli ay degi lahayd boosaska ay bixinayso marka arrintaas oo iska kaashanaya maamulka gobolka iyo kan degmada iyo xafiiska duqa magaaladaba barnaamijkaasna waa wadnaa waxay qayb ka tahay doorka maamulka uu ku leeyahay ayay qayb ka tahay xagga barakacayaasha marka waxyaabo badanaa jira marka dadka qaba in maamulka uu meel iska fadhiyo ama maamulka uu iska warqabin waan ka warqabnaa habeen imaannaan booqanaa waa ka warhaynaa waa la soconaa marka hadda aan soo gunaanado oo aan soo gebagabeeyo dadka ku sugan magaalada beledweyne ee barakacayaasha ah xaaladooda aad ay u fiican tahay alxamdulilah yacni waa laga warhayaa Cabdiqaadir Daud Zeko raadiyo iyo telefishinka ZT beledweyne aad baad u mahadsantahay Cabdiqaadir inta aynu ka bixin isla wararka gobolka Hiiraan waxaa maanta gudaha magaalada beledweyne ka dhacay shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee beledweyne marka Cabdiqaadir ay noo eego odayaasha dhaqanka bilaha jareerweyne ayaa ka soo horjeestay nidaamka wad qaybsiga 4/5 odayaashan oo maanta shir jaraayid ku qabtay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sidoo kale ka soo horjeesteen nidaamka doorashada uu aadayo dalka iyagoo sheegay in sanadkan loo baahnaa inuu dalka aado doorasho qof iyo cod ah ugu dambeyntii odayaasha ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Hirshabeelle iyo beesha caalamka waxa qeyr badan dadka islaamka ah ama dadka Soomaaliya sida dadnimada leh lagu yaqaanay inay macnaha wax qalad markay ay dhacaan inay ka hadlaan ama wixii qaladka wax iska weydiiyo waxaan nasiib darro ah in baarlamaan dhan ama 4.5 la yiri 4 beelood iyo bar sida aan jecelnahay inkasta oo siyaasadda oo anaga uu dhagdhagayna mooyaan aan goobjoog u yahay markay ay dhacayso 4.5 waa hawiye iyo daarood iyo digli milifna iyo dir iyo adaris dad kale macnaha dadka laga tirada badan yahay camal macnaha adar kala waa wax jira macnaha ma aha dad kale tiyo loo bixiyay 4.5 oo hadda dadka jareerka laga dhigay
ظلم جاز مركي اللي سميناي وحنا نصير درة أفرت بيله وين ظلم جاز اللي سمينا أسك قبلنا بيل هذا ولا وعي وهوية إدارات يدق اللي مرة يدر ورمركي واحد ظلم اللي سميناه ملا وعي أليس منكم رجل جديد ورهلقف أم هل بيل أوت هذا وردتك على ظلم ماي وردتك ديانك وردتك لوجي مدا وردتك سمال لوجي كان وحق أول أولي كان أو قومي جرتاء نص الدين وحسوا وحلاقي الرؤية هاي هل لقيت دايو هل بيلو وين أوت ما جرتوا وهميا وظلم جلوس كراعة وحياضة وخاب درنك جلوس كراعة أي كميتة أرنتاس حتى أرنتاس رنت أنا هذه نقطة بتاع بقول كيف بقول رالنا كمان نهين بينهن أو هذا الشيء أنا باورك أنا واحد لي أنا واحد عي أنا واحد سمي اسكو عدينا وحن أسر جيل الله يمرك ور الله أنت كبغان دتك ولاك المسؤول كيهين أدي سومالي أنا سومالي أدي مسؤول كتاي نك عبير أول لي دم سومالي أو ما أنت وحبا أنا جايسر أما مال أوجوك أما ظلما وحالي ربا أذا أنا بدون ويا أما أذا ويا إن حق يسوسو دعس وإن أبدا شكلية معها نك سومالي أو ما أنت سومالي كأبتر سنة أو ما بيل الله ظلما إسكبا نافع شخصي مسؤولية دي سأت قاضي وحالي ربا شخصي جاس إن حقوق دي حق دي سوال واحد قد بي سكس تبقى هات أما قبل الله ظلما أما دول دير على الغو دبل قرر على الغو ظلمه أما فدرة على الظلمه اتكستوا ظلم طق واحد ظلم أكده عاية إنها تكهر تكتت وظلم جايز ديدت أيها اللي بهانيها لكن ظلم جيها دار سكون راعه صومالي وقال ظلم يسكون راعه ذوها عندما حد بدنا كو عبادين عالم كالدولد وقود عدالة درم وقود ظلم يسوى صومالي على يري واتمخلي سيدك تينا كويسين ورواية هاي ظلم جايز سمينه أنه نقول شاقة يا مجرى انت خاص لو دادقو ظلم جيها دوجر على سكو قرأ والله ظلم جايز ساجر حق درده ساجرته بعد الكاساجرو هل اسكو قيرو مر ولب ان الميده اذا كسو دغه كفري 60 ظلم قال سمينا اسك دغاي 60 رنتي تاس وا نسي در وا امطن او ميل اسقطو وا نلا لا يذل قوم ظالمين وا قوم دن او ظالمين مكوشيس لكن حتى اغاتان دد كلا ظلمايو حدي لا وايو الامر اما دولت واخ قبطو دعوده الله او غدبي مصيبك ايماني مرنبا مسور غليس ادو واخ ظلمي انك نبت هيسد او نبت كنا لوتد او بس اي برواخه غارتد ادو ظالم اه مرنا ما دعيسن يا انا واخ بل اسكو داليني مرك وركي اد واخان كوسو غبغبينا كوسو غابينايا 4.5 اد كاستو مسؤوليد لو ديبو اسكو ديديسين 4.5 اسكو ولا غارا ور ما لا غارا هدا بي حدق الرسته هدا كان واحد 4.5 كويس وديديسن حوا ددك 0.5 لو تلمامايا ايا حقوق دودي لا قبا ديغودي اي هانتودي اي مغورتد اي غورتد واخا قبا 4 كا قبا 4 او هانتدي مغورتد اي مرنبا لغا عفي مايو الله إلك التوبة كنت أو شروط التوبة كان اللي ماتت إسكبيحي طبعا كهلا يعني هو جدود وفرح مطار نبضون كنا الجبر كيران الرشابلة واحد كهلا يا 4.5 يعني هالصوم هذا المسك حد كجلي 4.5 هو توالقوي قف كست أو مسلم أو صومالي إني يعني هجف أي توالقوي واحد أمضى صومالي أنفع أما أنفع أنا معها واحد القوة تنوع يعني هذا يعني هالمقرتاي 4.5 لو حاول واجرين ويحل له المال اللي هو ما أروح شيءنا dalkaas tan baa la leeyahay waa laga tiriba wax ka tiri badan umad Ilaahay way simantahay anagana waxaan rabnaa 4.5 kaas waa ka soo horjeedna waxaan qaadanaynaa ma aha waxaan yeelaynaa ma aha waxaan leenahay oo aniga igu codsi iga ah madaxweynihi ku guuleysto iyo gudoomiyihi ku guuleysto Hir Shabeelle maamulkooda Reer Shabeelle way cadiban yihiin oo kursigooda kor loo hayay oo shaashaas u sarxanay waa in si degdeg ah lagu soo saaro hadii nahay muwaadin Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan ku nool war qiyaarada intaas ka badan umada kale way ku jirtaa Reer Shabeelle maxaa kursigooda kor loogu laalay maxaa nalaaga laalay على عبد الله على عصب الله جوجي وكذلك كاس نقول نقطي وهذا جوجي وهذا جوجي وكذلك كاس نقول نقطي ورنيا وننك صوص عدس إلهي كين دونه وحاء عدس إجاه كرسي جر شبه الله لن وجوهر ناقلال بنان كان الله كين وأمرك كوباد وهير شبه الله هذا أمرك الله بعض وحان هذا فدرال مركز دحنا عالم كوا أنت أصلا هرينا وأجرسين هذا ونقص علينا وحان نقص علينا أنا كواح بوينت 4.5 وحلا يري هذا خريا وديني أنت هاجر ولين ويتاعن طيب ما أقولين دورشة خوف يعط أي هذا دورشة ضد بنال لا يري هذا وفرق إلا أحد وحن نقوله وضع 4.5 كأمور ده لقول دعي ده حقوق ده يكون مقن طيب ده معنا وحوا واجبات كده يكون مقنية هاي ده حبنا هذي يكون مقنين ما أقولين ما نقادن دونه هير شبلنا وشجينا فدرالا وشجينا عالم كان وشجينا wax mar hoosteed la yiraahdo dhan baa naga fogaayo cid aan gobolkeen malaad laba tiilo kullahayn waxa leh lix liban todoba liban deegaanada ugu ballaarnay degmooyinkii ugu ballaarnay tuulooyinkii ugu ballaarnay dadkii lahayn waxa la yiraahdo macnaa waxay leeyihiin hal iyo labo
سي اسكو دبولي كرتا قابكي وحكو اسمعين اقوام اني نوحد اسمنا لغو طلقري سيدا سيدرتين ما اقولين من قادة دون هيرشابيل فدرال يعانك انتبوان اشيقين حبنا سيدا حبنات ايان قولين نهي دقمدا بلد وين من جيس الى كجيس ان ندقين نهي انتال لغا الشيقين سيدا حبنات اي وحقو متنا مقادنين كغان من قيب غالي دون هادان كغا قيب غالان نهي meeshaas waxa heshiis oo ka dhalanayay inaysan jirina cadeynayna maana dhibaatadii ka timaadana haddii cidii wado ayaa ka mas'uul ah markaan tagna anaga codka ayna waajeedinayna inaanan ogoleenan jeedinayna inaanan raali ka ahayn jeedinayna inaanan aqbalaynina jeedinayna saddex xajigi 10 anke maana ma qaadanayno 4.5 ka leftirkiisa dadka lagu qayaanay waa lagu dhacay 4.5 marka la leeyahay waa Soomaali oo dhan gobolka Hiiraan waxa degan laba leey waayeen waa hawiye iyo jireen saddex xubnood markay noqoto laba hawiyaal yeelana waa 4.5 ka halna mana waxaan leeyahay jireen lix afar hawiye yeelanaayo labana jireen ilaa ay hadda maxaa qaabkay lagu ku dhisan tahay Hirshabeel deegaan kuma dhisno 4.5 kuma dhisno codna kuma dhisno doorasho kuma dhisno meel ku saleysan tahay lama arko cabasho badan ay jirto oo qabiilada mataqaana reer Hiiraan ah haddii kulli qolo kasta inta u fadhiiso xildhibaanada way ogyihiin haddii sida beesha aniga ka dhasho kale saddex ayaa ugu jirto laakiin saddexdaas kuma qanacsanin wixii mid tan waa na dhaaftay tii horena waa na dhaaftay midda saddexaad haddii al idmo 15 ka yar kuma qanci doono haddii mataqaana 15 wax ka yar ee noqdaan waa ka tirsan doon Abdul Qadir Daud Radio Television Kaziti Baladune aad baad u maasan day Abdul Qadir qabiil dhex barnaamijka caawa iyo Soomaaliya ayaa isla soo gaarnay saaxiibayaal meel ka soo had joogtaan habeen wanaagsan ayaa wadadan ka leenahay 89 magaartis Jowhar iyo Nabaxigeeda ayaa naga dhageysanaysan online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay ee ctfmsomali.com markan hadii aynu eegno shaqalaha wasaaradda badroolka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya maanta waxay ka qayb galeen barnaamijka ololaha isxilqaan ee uu eeclaamiyay madaxweynaha jamhuuriyadda dalka mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo maxamuud daad ayaa warbixintan eegaya qaar kamid ah shaqalaha iyo madaxda wasaaradda badroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisay dalka agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Saciid Aadan Mire ayaa sharaxaya hawlgallada maanta ka qayb galay oo lahani si aan dalkeena inagu dib ugu dhisano maadaama waxa way idinana oo maqna eelana oo maqodna waxaan ka mahadcelinaynaa wasaaradda macdanta iyo petroolka oo runtiisa mug looga soo qayb gashay maanta oo hoggaaminaya agaasimada guud aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa waxaan leenahay soo dhawaada ku soo dhawaada isxilqaan ku soo dhawaada dalkiini oo dib u dhisanayno ku soo dhawaada wax qabad dhab ah agaasimaha guud ee wasaaradda petrol iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed xaashi abd arabi ayaa ugu mahadceliyay madaxdani shaqadan adiga ay hayaan maanta aad iyo aad farxad noogu ah inaan ka soo qayb galno barnaamijka isxilqaan hadaan nahay bahda wasaaradda petrolka iyo macdanta annagoo maanta ka qayb qaadanayna kaltankii 15aad wareegiisii labaad oo runtii wasaaradda petroolka iyo macdanta shaqaalaheeda iyo madaxdeeda dhammaantood ay ka soo wada qayb galeen ay aad iyo aadna ugu faraxsan yihiin inay ka qayb qaataan hawlaha shaqo ee isxilqaan ee bahda ka shaqeysa isxilqaan oo maaragtay aad iyo aad wax badan soo qabtay oo runtii dad aad iyo aad u wanaagsan annagana maanta loo sameeyay soo dhaweyn aad iyo aad u fiican oo runtii aad iyo aad loogu farxo ayagana maaragtay waxaan leenahay shaqadiina meesha ka sii wada indhaha bulshada Soomaaliyeed way aragtaa insha Allah waan la idin abaalgudi doonaa waqtigeeda hadduu Ilaahay ilaado waa wax runtii aad iyo aad u fiican aad iyo aad aan u mahadsantihiin shaqaalaheena waxaan leeyahay hambalyo meesha ka sii wada hadduu Ilaahay ilaado Maxamuud Daad Radio Television City Muqdisho aad baad u mahadsantahay Daad magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka socday kulan markaasi u dhaxeeyay xogayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadaba kulanka waxaa furay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi
maanta ayaana lagu soo gabagabeeyay magaalada caasimadda ee Muqdisho sida uu sharaxayo Cali Maxamed Jaamac oo xogheyaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta oo ay taariikhdu tahay 29kii bishii September 2019 waxaa noo soo gabagabeeyay shir aqoon isweydaarsi ah oo u dhaxaya xogheyasha guud ee golayaasha xeer dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulankaas waxa ay xogheyasha u dhacay laba maalmood oo 28-29 bisha oo uu ka qabsoomay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya muddadii shirku socday xogheyasha waxay ka iyo agaasimayaasha guud waxay ka wada hadleen in la xoojiyo lana joogteeyo xiriirka iskaashiga iyo wada shaqaynta xogayaasha guud ee golayaasha xeer dejinta. Waxay xogayaashu diiradda ku saareen muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado hannaanka maaraynta maaliyadda iyo doorka ay ku leeyihiin golayaasha xeer dejinta sidii loo xoojin lahaa isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Haddaba madasha xogayaasha guud ee golaha xeer dejinta waxay soo jeedinayaan in sare loo qaado tababarada iyo tayo kordhinta wadajirka ah ee guddiyada iyo shaqaalaha baarlamaanada in si gaar ah guddiyada iyo howlwadeennada looga tababaro meertooyinka miisaaniyadda iyo gorfaynta iyo diyaarinta warbixinada miisaaniyadda dowladda si loo hirgeliyo maaraynta maaliyadda dadweynaha iyo xoojinta hannaanka daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Madashu waxay soo jeedinaysaa in baarlamaanada dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya laga caawiyo qabsoomidda doorashada 2020-2021 ee xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madashu waxay soo jeedinaysaa oo kale in la qabto kulankii lixaad ee afhayeennada golayaasha xeer dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo xoojiyo wada shaqaynta, ka tashiga iyo jihaynta mashaariicda muddaxileedka soo socda. Ugu dambeyn, xogayaasha guud ee golayaasha xeer dejinta Soomaaliya waxay u mahadcelinayaan dhammaan intii ka soo shaqaysay barnaamijkan iyo shirkan inuu u dhaco si habsami ah. Waa xogayaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu sheegay in kursi ka mid ah golaha shacabka aan la taaban karin isla markaana aan la soo hadal qaadi karin, taasi oo uu sheegay in uu ku fadhiyo qof u dadaalaya shacabka Koonfur Galbeed. Baxsan Bilan ayaa warbixintan eegaysa. Madaxweynaha dowlad galbeedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdixasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shaaciyay in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya deegaan doorashadiisuna ay tahay Koonfur Galbeed aan laga hadli doonin kursiga uu ku fadhiyo ee golaha shacabka. Lafta Gareen ayaa sheegay in qofkii ka hadla kursiga xildhibaan Booro oo golaha shacabka ka tirsan uu haya in dembi lagu soo oogi doono sida uu hadalka u dhigay. Hadda inta aan ku jirnay xildhibaan Booro waxa uu gacantiisa u waayey waa siyaasaddii uu ka shaqeynayay. Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin dad badanaa u dhintay, xildhibaano badan oo iyo wasiiro yaa intii dowladnimada Soomaaliya ay ka shaqeynayeen yaa loo dilay. Waxa loo dilayay waa dowladnimada waay. Xildhibaan Booro wuxuu u baahan yahay protection, ixtiraam gooni ah, inaan laga daba hadlin, in lagu ogaado meesha, in la yiraaha ninka xildhibaan Booro kursigiisa ka hadla waa dembiile la yiraaha, sharci goona in kiiskiisa laga dhigo u baahan yahay. Marka mowqifkaasna waa qaadanay, dadkii soo jeediyeyna waa ku mahadsan yihiin. Awalan horaan u aaminsanayna dee horaan uga ballanay, maxaa yeelay nin oday ahoo da-daana soo gaaray, haddana waxaan saan ugu dhibaatoobay, option kaloo furan ma leh. Marka insha allahu xildhibaan Booro waa ku garab taaganahay si guud iyo si gaara iyo gruub iyo qabiil iyo qof-qofba waa isu arkaynaa. Baxsan Ibraahin Cabdi, Baxsan Bilan, Raadiyaha ETV-ga City, magaalada Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay Baxsan. Hadalka Lafta Gareen ayaa imaanaya xilli uu ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
halkaas oo uu kula kulmay xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada ka qayb galay kulanka ayuu weydiistay in ay caafiyaan, isagana uu sheegay inuu caafiyay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedyada qaybo ka mid ah ayaa deegaan doorashadooda ay noqon doonta xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Soomaaliland hadii aynu eegnana, golaha wakiilada qaar ka tirsan waxa ay ka soo horjeesteen xeerka doorasho ee dhabaan ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Soomaaliland. Qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Awdal ayaa si kulan uga dooday shalay maahay darraad lagu ansixiyay golaha wakiilada. Xeerkaasi inta badan si aad u ogeydeen dibadda ka tagnay inagu, mar haddaan dibadda ka joognayna baarlamaanka iyo xildhibaanada wakiiladuna waxay matalaan ummadda Soomaaliland. Sad u taqaanaan ma wada ogtihiin gobollada ka kooban tahay. Gobollada ka koobnayd waxa weeye oo dadku ku matalayeen mas-uulka kaga ahayn dadka macnahooda iyo hadalkooda ku matalayna waxa weeyaan hawshaas dibadaan uga baxnay anagu, waana ka maqnayn xeerkaasina xeer aan u joognay oo dadkan ku matalo maaha. Waxaan isku codeeyay markii qodobkii markii horeba ka cabanaynay ee Soomaaliland kaga cabanaynay ee ahaa golaha wakiilada oo dhinac ka raran ayuu ahaa qodobka ugu weyn ee ka cabanaynay. Qodobkaasina waxa qodobkii saami qaybsiga oo in loo dhamaado Soomaaliland ay ahayd golaha wakiilada markay noqoto. qodobka waan ka maqnayn, waan ka maqnayn. Waxaan isku codeeyay cidii aan ka cabanaynay oo ahayd beesha dhexe Isaaq. Marka Isaaq wax noqotay, Isaaq land bay la baxeen iyagu. Annagu waxa la bixi doonaa hadii Ilaahay ilaahdo Soomaaliland di kale. Waa nin waaya araga madaxweynu, waa nin xoogaa dalka u ah, waa nin dalka cid gole xajecna badan aanay jirin. Waxaan leenahay madaxweyne arrinkaasu waxay ila tahay kulley waxbaa kaaga qorshaysane, waxay ila tahay waxaan anagu ku talinaynaa in midnimadii dalka sidii la isugu hayn lahaa laga shaqeeyo kolley baarlamaanku. Arrintaa waa ku guuleysan kari waayey, way soo dhaaftay. Waxaan anigu odhan lahaa madaxweynaha iyo golaha guursadaba roolka ay leeyihiin baa u yaala. Ay ha qaateen ciyaaraha adduunka dhammaantood, kuwa la yidhaaho indoor gameska iyo outdoorkaba, waxaa horreeya xeer bay leeyihiin lagu ciyaaro. Ciyaar aan xeer lahayn lama ciyaaro. Oo laba tiib hadday kubad isaga hor yimaadaan dhankeedu leed u dhalisabu waa kuu gool miyay noqotaa? Waxaan aragnay ciyaar aan xeer lahayn in lana ciyaaray. Sida awgeed ayaan bannaanka uga joognaa. Beelaha darifyaduna go'aan bay ka qaateen. Soomaaliland annagaa leh, idinagama leh. Ninka ismooday inuu dadka ka xigsanayo been buu sheegayaa. Saaxiibadeeda golahana waxaan iyagana leahay waxay ahayd gole weeye, gole sharci deni jireed weeye. Wax alla wixii ay sameeyaan iyo noqon lahaa sharci. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay inay ka baydheen oo ay garan waayeen awooddoodii iyo xilkoodii ay qaranka u hayeen oo ahaa in xil qaran iyo xil beeloodba ay wada xafidaan oo ay ummadda ku matalayeen inay dhinac u dheeliyeen. Taana aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanan rajaynaynaa hadda hal istab ayaa hadhay. Istabkaasina waxa weeyaan ka golaha guurtiga oo iyaguna siday ka yeelaan laga sugayo. Oday baa waxaa jiray labo ilmo adeeru adeeru yahay baa isguursaday. Inanku waa sheekh, wuxuu adeer sharci baa ii banaynaya inaan inintan guursado oo wixiga celiyay baje sharci baan haystaa. Oday wuxuu adeer sharciga farci uga bayd mee sharcigan raacaya buu dhow cadar farolaa la yidhaah bariis waa sidaa. Wuxuu dhihi taa sharci ka dhigato, taa ka day, taa ka day. Waxaan iminka ay ansixiyeen inuu sharci waddanka lagu dhaqo noqdo, taa ka day baan idin leeyahay. Haddii kan lagu dhaqayo maya. Waa qaar ka mid ah golaha wakiilada ee Soomaaliland deegaan doorashadoodana ay tahay gobollada aan kor idinkugu soo xusnay ee Sool, Sanaag iyo Awdal. Hagaag gudaana saaxiibayaal, waa inagentaas barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya uu soo saaray Maxamuud Aacad. Anigoo Cumar ah ayaa halkan idinkaga soo jeedinayay saaxiibkii Abuukar dhanka farsamada ayuu ka qaabaynayay. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan, kiisa xigana akhyaaray isma dhaafno.